مناسبتني أيها هاي المدى حلقة كلك لوريغيان ماريه هوري وكالة بيا هرقيسة إجنير إبراهيم سياد يونس إيا ماريه عصوبة وكالة بيا هرقيسة تمامون الدونة محمد علي أحمد وعانا مناسبتني لغو قبته ديلك قولد إيا مقالة هرقيسة وغورينك سوقيب قلي وسيرو حلدبانو دوق عاصمة هرقيسة إيا وليبا بادي شقالها وكالة بيا هرقيسة وغورين قوب تاسي وحاكا اللي ميت كاميدا شقالها وكالة بيا هرقيسة او ماريه هوري وغم هاد عليي تدالكي ولقرب تاقنا محال اغو حسوس تا ماريه إبراه إبراه سياد يونس محال اغو حسوسنا وحال اغو حسوسنا وحال اغو حسوسنا دقنا شو طلقات اغو حسوسنا يقصون ناكس waxaan ku xusuusanaa inuu qofka soo shaqaalaha kamid ah xanuunsada ama dhibaato ku timaado inuu sideed ula socdo sidoo kale makarafka waxa iskaga kala dabeeyay oo goobta ka hadlay wasiirka dawladda wasaaradda biyaha maayirka caasimadda Hargeysa waxaan leeyahay maareeyay hore ilaahay garabkaaga ha galo niyo nasiib baad leedahay culays baa laga qaaday waxa weeyaan muxuu ahaa culayska laga qaaday iyo madaxweynaha ugu mahadnaqda weeyey waxa weeyaan muxuu ahaa maareeyaha cusub waxaan leeyahay waa riyo inaad culays baa lagu saaray culayska lagu saaray allaha kuu saaroita ibraahim siyaad yoris waxaan leeyahay labasii ducaaliya waxaan leeyahay wixii aad umadda qabatay ilaahay gaabaan mooy maareeyaha maanta shaqadani wakaaladda biyaha Hargeysa la wareegay maxamed cali axmed goobta waxa uu isna ka sheegay alla kadib waxaan jeclahay inaan mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo oo fursad ii siiyey inaan u adeego qarankan mas-uulna ka noqdo wakaaladda biyaha Hargeysa waxaan dhammaanteen waragii markhaatiba ka nahay madaxweynuhu inuu noqday hoggaankii koowaad dadka wax bartay waliba dadka da'dooda u dhowda xagga dhalinyarta fursad siiya soo geliya hoggaaminta waddanka fursadna u siiyey inay ka mid noqdaan saamaynta iyo qaabaynta mustaqbalka waddankan Patrick Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.